xukuumadda somaaliland ayaa hay-adaha qaramada midoobay waxay uga digtay deeqaha somaaliland in aanay soo marin dowladda soomaaliya. Madaxweynaha somaaliland muuse biixi cabdi oo ka hadlay sanadguuradii 29-aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida somaaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday in ay ixtiraamto go'aanka shacabka. Wadamada beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo aya ka tagshi ah shacbiga somaaliland ee qaraarkiisa ay cod afti iyo tala iyo dowlad isba ku muujiyeen. Madaxweyne biixi ayaa sheegay in aan marnaba la aqbalayn gargaar ay leedahay somaaliland in la soo mariyo soomaaliya. Gargaarka caalamiga ah waxaan soo dhaweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamku ku caawinayso somaaliland, balse marna aqbali mayno gargaar deeq qaraar dhaqaale iyo hawl soo marta muqdisho iyo soomaaliya. Cid kastoo nala soo xiriiraysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaan u sheegaynaa soomaaliya inaanu 60 midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jirnay, 30 sano kala maqnayn, waxba aanaga dhexan meel ka dhac ay tahay aanaa qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaas xamar ku xidhan oo idinkii xamar ka heshiiya meel kama heshiinin. Xamar aad waa aragnaa waa dowladda qura qaranimada soomaaliland diidan ee ka baraysan ninka qaranimada iyada diidan col baanaha. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga digay hay-adaha beesha caalamka inay isku dayaan in ay gargaar soo mariyaan Soomaaliya. Hay-adaha sircida qurumaha ka dhexaysa dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Soomaaliland oo dal gaar u taagan oo dan sarisa nahay ciddii raaxaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna dafna u aragna xamar baa waxay ka dhexeeya halka heshiiska.